haddii maanta hooyadiisu waa in anaa hooyadiisu waa hooyo korinaysa ilmahan yar oo laga dhaxlay god qashin dhexdiis isagoo mid ka mid ah gacantiisa uu bahal ka cunay madaxuna uu dhiigayo waxay ahayd habeen bar qabow ilmo yar iska daaya qof weyn aan u adkaysan karin ayaa dhacayay markii qaylo itaal hoosaysa laga maqlay god ku yaala degmada yaaqshid waxay ahayd dareen naxdin leh argagaxuna uu ku beeray laba rag oo ku baraarugtay dhacdadan markii ay la kulmeen mid ka mid a dhallinyarada habeenkaas aragtay oo shamso ay isgaranayeen ayaa ka codsaday in ay gurigeeda geyso ilmaha yar maadaama isagu uu ahaa nin xaasla ah reerkiisana uu ka baqay shankaroon maxamed oo ah hooyo keli nool ah lana daala dhacaysa korinta laba caruur ah oo ay dhashay ayaa dusha u ridatay in wiilkan yar ee waalidkii dhalay ay tuureen ay u koriso si la mida caruurteedaas aniga horta marka hore waxaa soo wacay wiilkan taliyaha isoo wacay taliya ku-xigeenka cabdirasaaq ugu dhahay baayo iyo maawa u tagay haddaa u tagay cunugan aa meesha jiifaba cunugan ayaa dhalay walaale cunugan ana kusashaa iska baxaadii cunugaqashaqubaa laga soo helay waa aamini waaye marka hore taliya sanbalooshiya waxay kasoo bixiyeen meel oo qashanqub oo dudheer oo yaaqshid ah iyadoo aan dhalin wiilkaas yar haddana waxaa hoggaaminaya gabadhan dhallinyarada ah dareenka waalidnimo kaasi oo sabab u noqday in dhiig iyo dhuuxba ay u shubto ilaa iyo shan hosbitaal ayay geysay si xaaladdiisa caafimaad loo hubiyo wiilkaas yar iyadoo aysan cidna ku taageerin dhaqaal ahaan waxaa ka mid a isbitaaladaasi yaardamaali halkaas oo sheekada ay hooyo shamso kala kulantay ay ku noqotay mid dhakafaar ku beertay maamulka hosbitaalkaas ayaa u sheegay in wiilkaasi yar ee hooyo shamso ay waddo faylkiisa bukaanjiif uu ka furnaa isbitaalka muddo koobanna ay kula jireen isbitaalka laba dumar sida ku cad sawiro si qarsoodi ah aan ku helnay 21-kii bishii saddexaad 2020 ayaa isbitaalkaasi la dhigay wiilkan yar oo markaasi jiray saddex bil mana ku cadda hooyadiis marka laga reebo magac aabbe oo aan xaqiijin karin oo la siiyey waxaana sida ku cad sawiradan qarsoodida ah ee aan helnay ay muujinayaan in wiilkan la yidhaahdo xuseen maxamuud cali taleefanka ku diiwaan gashan ehelnimada ayaan isku daynay in aan wacno hase ahaatee waa mid isku qasan lana isdaba mariyey tani oo meesha ka saartay in aan ogaado sax ahaanta taleefankan iyo qofka iska leh mardanba waxaa dhahay magacaadi maana ilaa markiis magaca u baxsadaybo haddaa magac u baxsaday ayaga magaca ugu qarnaay isbitaalka xuseen maxamuud cali ugu qarnaay lambarka ku diwaan gashana waa laisdaba mariyey maalmo kadib maamulka yardamaali ayaana la soo xiriiray wuxuuna iska fogeeyey wixii uu inoo sheegay oo ah in ilmahan yar isbitaalka la keenay dhanka kale dhakhaatiirta ay hooyo shamsa la kulantay mid ka mid a kana howlgala isbitaalka rajab dayib ex digfer ayaa u sheegay hooyo shamso in ilmahan yar uu keliya xag alle ka nool yahay balse nabarro iyo hagardaamooyin badan oo lala damacsanaa in lagu dilo lagu sameeyey kalkaal haddaa geysanay wuxuu dhahay raajo raaju noo diray raajadiiaa keenay cunugu fiiriye wiiso cabiray gada cunugamarkiisayarmaalanaya aabiro lagu soo qabtay bis hadii biro lagu soo qabtay wuxuu yidhaahday baxa waxaa isbitaal kaamil taga waxaa kasoo saartay inuu dhahay iskaan waa baxnay isla markii isbitaal kaamil aa tagnay shan saacad habeennimo bacdi maxaa baxnay laba saac camal cishihii waxaa ka nimaanay shan saac habeennimo iskaankeen noola saaray wuxuu yidhahday dhakhtarka wuu fiican yahay dhakhtarka idin soo dir waraaqayaashaan u geeyo cunugan garashadiisa okey waaye wax dhib uu qabana ma leh madaxaan yar ma ogiye wax kale uu qaba ma leh okey adhaana waa soo wadan cunugeenna subaxii dambe adanay dhakhtarka waraaqayaash u geenay wuxuu dhahay digfeer dhakhtarka fariistay cunugan haloo geeyo dhakhtarkii ogeynay dhakhtarka wuu fiiri wuxuu dhahay cunugan wuu fiican yahay inkasta oo uu haddu caafimaad ahaan korriimo ahaan iyo daryeel waalidnimo intaba uu haysto shamsana ay dusha u ridatay haddana waxay diyaar u tahay haddii ay jiraan waalidiin soomaaliyeed oo ilmola'aan amaba dhali waayey ay jiraan in ay siiso wiilkan yar
waxaan soconaa man gurguuranay marka umada Soomaaliyeed qofku wax u qaban karo iyo qofka wax u qaban karinba horta inuu Ilaahay tan ka kiciyo soo duceeyaan ki wax u qaban karo iyo oo raba oo maanta dhaqaaleysanayna waa siina oo waliba aan ku aamin qaba markasta kusoo fiirinaa oo kusoo salaamaa soo arkay cunugi inkasta oo ay hadalkaan tiri iyada oo beerkeedu uu damqanayo kana muuqato wajigeeda daryeelka waalidnimo iyo jacaylka ay wiilkan u qabto.